magaalada annagu waxa la biliqaysteena kuma jirno imikana kuma tala jirno waan ka xunnahay annaga reer nuur hadaan halkaan nooma joogto waxa weeye dadka se maanta shaqaaqada sameeyay ambasad magaalada taayirada gubay waxaan leenahay waa ku tumasho ciday ku tumanayaan ba annaga annagu waxaan leenahay meed baan noo yaala waxaan sugeynaa xukunka dawladda ayaan sugeynaa waxaan leenahay dadka waxa sameeyay ee maanta magaaladii qalinka u rogay waxaasi waxaan ku leenahay ma jirto annagu kuma jirno nin noo caawinayana maahin waa nin la gubayo weeyaan annaga dambi nagu soo jiiday weeyaan ehelada iyo qaraabadii uu ka baxay alla naxariistii jannaha ka waraabiya saddex xarig la khadar maxamed caynaasha xabeeb oo dhowaan lagu dilay magaalada lowyacadda ayaa caddeeyay inaanay wax shaqaa ku lahayn mudaharaad maanta ka dhacay magaalada boorama eheladani ayaa sheegay in wakhti xaadirkani uu meydu yaallay islamarkaana ay ka warsugayaan xukuumadda soomaalilan inay sharciga marisa gacanku dhiiglihii dilay saddex xarig la khadar maxamed caynaashe annagoo ah duqayda iyo cuqaasha reer nuur arintii ka dhacday dilkii ee ka dhacday lowyacaddo labadii askari ee isdilay waxaan sheegaynaa dee hadduu qadarkii dhacay oo dil dhacay wax waliba wuxuu leeyahay sabab iyo mabaashir buu leeyahay dadkii ninkaa ninka dilay uu ka soo jeeday habar jecelo waxaa naga soo gaadhay wararkoodii iyo t v-ga waxay ka yidhaahdeen waa maqalay aad iyo aad bay si fiican bay uga hadleen si fiican bay nooga raalli geliyeen waxba godob uma hayno waxaana godob uga haynaa ma jiro dilkaa dhacay hadday suldaanna leeyihiin hadday boqor leeyihin ilaa boqor buur madow ilaa jilibkii hoose ee ninka wiilkan wax dilay ahaa intuba way hadleen si fiican bay u hadleen annana wayna raalli geliyeen iyagana waan ka raalli gelinaa sidaa fiican ay u hadleen haddaan nahay beesha reer nuur marka diinteennu waxay odhanaysaa dilku qisaastu waxa weeyaan waa sharci waa waxay idin tahay nolol bay idin tahay ilaahay kitaabkiisa ku sheegay nolol bay idin tahay qisaaso marka annagu waxaan ka sugaynay dawladda aan ka sugaynay inay sharcigii fuliso nimankaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dawladdaan sugaynaa inay sharcigii fuliso ma doonaynana wixii dhacay inuu wax ka sii weynoon meeshaba oolin uu ka dhaco dilkii dhacay meydka noo yaalla in la qaado oo magaalada lagu rogo amba ummadda lagu rogo oo ummad bini'aadanan waxba dhimin lagu waxyeeleeyo taasina mana ogolin raallina kamaan ahay kulamana soconno cidda gashay annagu waxaan leenahay meyd baa noo yaalla waxaan sugaynaa xukunka dawladda ayaan sugaynaa waxaan leenahay dadka waxaa sameeyey ee maanta magaaladii qalinka u rogay iyo dhaawac iyo hanti la dhacay wax walba ka dhaceen waxaasi waxaan ku leenahay ma jirto annagu kuma jirno yaan la noola tirinin nin noo caawinayana maahin waa nin la gubayo weeyaan annaga dambi nagu soo jiiday weeyaan dadkan magaalada dhex qaaday ee durdurinaya aniga halkaa imaba joogta annaga reer nuur haddaana halkaa nooma joogto meyd baa noo yaal aqala la bilaqaystay iyo hawshaasi annaga nooma joogto sida odayga hore ka dhawaajay nimanka habar jecla la yidhaha magac dee allaa bixiye waxa weeyaan si fiican bay inkastoo ay la raageen la noo soo taxsiyeeyey wixii dhacana dadka caqliga xulii loo ballansan yahuu moodaa looma ballansana ee balaayada meel unbay ka dhacdaa wax loo ballamay maaha annaguna taasaan idiin sheegaynaa ee waa wax nin ah waxaan ka hadlaynaa oo keliya magaalada annagu waxa la biliqaysteena kuma jirno iminkana kuma tala jirno waanan ka xunnahay laba warqadood baa jira labaduba jeebka dawladda ay ku jiraan dee dawladda ama tii barkadeed ha la baxdo ninkii ninkii ha raaciso yaa ninkii ninkii ha raaciso taasi waa ta barkadeed ay ninka ninka raaciso waxa weeye saddex midna lagumana dulgabiyo lagumana tuntaa la yidhi meyd iyo maxbuus midna laguma dulgabayaa la yidhi waxa weeye annaga maanta gabay iyo tirtirfashi iyo waxaa uma baahnine meyd baa noo yaalla meydkaa fulintiisana waxaan ka sugaynaa dawladda waxaanan ka rabnaa inay si sifo sharciya u fuliso oo ay u dhammaystirto taa iyadaan ka rabnaa waxa weeye dadka se maanta shaqaaqada sameynaya ambasad magaalada taayirada gubayay waxaan leenahay waa ku tumasho cidday ku tumanayaan ba annaga
waxaan leeyahay marka annaga taa waxba naga ma gelin shaqana oo kuma lihin laakiin dawladdan ka rabna inay go'aankii aan qaadanay ee halkaa macal maxkamad macal duqey ku qaadanay inay fuliso Cabsalaan Bashir Faarax Cabsalaan Saaha warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Buurama